alo wanaagsan saaxiibayaal u jeer gruubaha wararkeenna maanta waa xada 27-ka Diseembar 2020 wararkeenna saaxiibayaal kuwa ugu waaweyn waxaa qayb ka ah muxuu ku saabsan yahay kulanka maanta yeelanaya beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Daniel Shacye oo jeedka qarsoon ee laga leeyahay barnaabaxyada rabshada wata ee ka dhacay Garoowe Xasan Cali Qeer raisiyasiin kale oo caan ah maanta ku wajahan magaalada Garoowe dowladda Soomaaliya amar la yaab leh ku soo rogtay shirkadaha daabaca boorarka ee barnaamijyada lagu qabto maxaa ka dhaqan galay jadwalkii doorasho ee bilaabanaya 26-ka bishan madaxweyne farmaajo go'aan cusub ka gaaray doorashada Soomaaliya iyo waqtiga ay bilaabanayso doorasho xor iyo xalaal ah mar labaad miyuu ku soo laaban doonaa talada dalka madaxweyne farmaajo warbixin ku saabsan ayaa daawad doontaan ee baadi goobka kalumeysata lagu leeyahay xeebaha Soomaaliya qodobadaasi kuma kala yaa qaybka saaxiibeyl wararkeena ka mid noqo saaxiibada nagu xiran channelkeena oo subscribe ino dhegan balal kara taabo si kugu soo dhacaan muqallada warbixinada iyo dhacdooyinka gaarka halkan aan ku baahno aynu ku bilaawnay daawad yale ee muxuu ku saabsan yahay kulanka maanta yeelanayaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho iyadoo ajendaha kulankan uu yahay wada hadalada lacagta ku baxaysa doorashada soo socota ee Soomaaliya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beel ayaa xaqiijiyay in kulanka uu ku saabsan yahay sidii looga hadli lahaa dhaqaalaha ku baxaya doorashada waxaana si hor dhac ah u sheegay in ay ku bixi doonto lacag dhan 14 milyan oo dollarka Mareykanka dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay bixin karto kaliya lacag dhan 4 milyan oo dollarka Mareykanka laakiin lacagaha dhiman la doonayo inay ka keenan beesha caalamka dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay qorsho miisaaniyad oo ay ku wajihi karto doorashada laakiin waxa yar lacagaha ku baxaya waxina dawladdu kaalmo kaga baahan tahay beesha caalamka inay ka hesho dhaqaalaha wuxuuna yiri wasiirku waxa jira ballanqaadyo ku saabsan bixinta lacagaha si beesha caalamka ay ka taageeri doonaan dawladda federaalka wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beele wuxuu si cad u sheegay in lacagaha ku baxay doorashada la marsiin doono hab cad ah wuxuuna qiray in lagu bixin doono toobar loo sameyn doono ergooyinka cuntada howlwadeenada safarada guddiga hirgelinta maamul goboleedyada ee doorashooyinka ee kan federaalka iyo goobaha ay degi lahayeen xafiisyada iyo hoteelada ayuu yiri dhammaan lacagaha ku baxaya waa kuwo muhiim ah oo laga doonayo beesha caalamka horaanta bishan ayaa ahayd imkii beesha caalamka ay soo bandhigto qorsho taageero ee Soomaaliya kadib shir magaalada Muqdisho lagu qabtay kaas oo dhexay saaxiibada caalamka iyo waliba dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka ayaa hadda sheegaysa in lacag dhan 14 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku bixi karaan lacagaha doorashada Soomaaliya qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay Puntland ayaan gurdhu eegi doonaa qeyr raisiyasiin kale oo miisaan culus leh ayaa maanta ku wajahan magaalada Garoowe caasimadda Puntland magaalada Garoowe xarunta gobolkaasi Nugaal maanta waxaa ku wajahan wafdi kala duwan oo tagaya magaaladaas shalay waxa gaaray wafdi mas'uuliyiin ay ku jiraan musharaxiin maanta xubno kale ayaa tagayse kaga qayb galan shirka halkaasii ka dhacaya gudoomiyaha golaha shacabka kan aqalka sare senatorro musharaxiin ayaa shalay gaaray magaalada Garoowe kulamo gaar gaar ah ayaa halkaasii kula qaateen madaxda Puntland iyo siyaasiinta kale maanta waxa lagu wadaa magaaladaas ay gaaran wafd kale oo hoggaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeer sallamida waxa tagaya ra'iisul wasaar ku xigeenka dalka Maadi Maxamed Guuleed Qadar wakiil ka socda madaxweyne farmaajo iyo kuwa ka socda ra'iisul wasaare Roblem qabanqaabada iyo soo dhaweynta xubnaha ayaa saaki laga dareemaya garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal ujeedka socdaalka wafdigan ayaa wuxuu salka ku hayaa ka qaybgalka arrimo looga hadlaya xaaladda guud ee dalka sida doorashooyinka dhameystirka dastuurka ku meel gaarka ee arrimo kale sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salad Axmed Madobe oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo ayaa isna lagu wadaa isla maanta inuu gaaro magaalada Garoowe si uu qayb kaga noqdo mas'uuliyiinta ku qulqulaya halkaas ishana lagu hayo shirka ka dhici doona halkaas madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Dan ayaa sheegay maamulkiisa uu ku faraxsan yahay martigelinta mas'uuliyiinta soo gaaraya magaalada iyo waliba shirkan ka dhacaya Garoowe haddaba dhinaca kale madaxweyne Dani waxa uu ka hadlay ujeedka qarsoon ee laga leeyahay cidda abaabulaysa banaanbaxyada rabshadaha wata ee shalay ka dhacay Garoowe madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Dani si carale kaga hadlay banaanbaxyada rabshadaha wata ee shalay ka dhacay magaalada Garoowe isagoo sheegay inay ka dambeeyaan dad dana siyaasadeed leh
tani waxa uu sheegay in cabashada bulshada iyo barnaamijyada rabshadaha watay ee garow ka dhacay uusan ahayn mid la xiriirin karo diidmo lacageed sarif iyo wax kale balse waxa uu qiri inay jiraan dad doonaya inay dilaan sumcadda Puntland سعيد عبد الله داني وارنتاني كو ايدايه اني كدن بيان داد كفا ايداي سانيا درينك برشدة اسلامار كانت دانا سياسيد ارغي حالة دا بونتلان مدحولها بونتلان يات المامين مامولكي سوو قران ايو شخصيات كدن بيان ربشدة اسلامار كانت ايقعان براي كوسو قابان دوران وحسي عدو شاقن ربشدة اللوغوسو دوي شيركن كرد عاي مقالة دا قرو يهي ميد اي كدن بيان مضاحة دولة دا فدرالك سياسيين مشرحين اي كوات دوني اني عرقل ديان سمعاد دا بونتلان كمان يهي دونا ايو يري بونتلان إلا عرقل ديان مدحولها بونتلان او وفد جيسا لغا دريمي او مدحولها بونتلان سعيد عبد الله داني وج جيسا لغا دريمي كرا عرحو جن ايا انتو هاد الكيس ودوحا وهنجباد لحرير تعرين تاني نطلابك قاد دونا dad walba falkaani ka dambeeyay oo sheegay in maamulkiisu talaabo cad uu ka qaadi doono hadalka Saciid Dan ayaa ku soo aaday xilli shalay barnaamijyo rabshado wata ay ka dhaceen deegaanada Puntland ayna ka qayb galeen dad iyo aad u badan kuwaas oo barnaamijyo ka dhigay deegaanada Puntland wararka wixii kala waray ku soo kordhay xaaladda Puntland shirarka halkaas ka dhacaya saaxiibyaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusinaya dowladda Soomaaliya amar la yaab leh ay ku soo rogtay shirkadaha ama xarumaha daabaca boorarka ee lagu galo barnaamijyada kalanka madaxweynaha Soomaaliya kadib markii todobaadkan barnaamijyo xoogan ay gilgileen caasimada warar lagu kalsoonaan karo oo helay janaankan ayaa xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya amar ay dul dhigto shirkadaha daabaca boorarka amarka la dul dhigay shirkadaha ayaa tilmaamay inaysan daabici karin boorar lagu qorayo sawirro iyo eray lagu diidan yahay ama lagu beegsanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adii taa dhacdan waxa la sheegay in ciqaab adag ay wajihi karaan madbacadaha daabaca boorarka xogtan aan helay ayaa sheegay in amarkan ay bixiyeen mas'uuliyiin uu ku jiro hay'adaha amaanka ee dawladda kuwaas oo looga hortagayo barnaamijyada madaxweynaha Soomaaliya ka dhankay Muqdisho ka dhacaya qaar ka mid ah dadki jimcihi barnaamijaha ka dhigay caasimada ayaa watay boorar ay ku qoriyeen erayo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya kuwaas oo qaarkoodna boorarkaas la sheegay in lagu soo daabacay boorarka boorarka xarumaha lagu daabaco ee ku yaala Muqdisho erayada ku qornaa ayaa kuwa ka dhana madaxweynaha Soomaaliya waana talaabadaasi sababaha keenay hay'adaha amaanka cadaas xoogin ay saaraan xarumaha lagu daabaco boorarka dibad baxayda lagu soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sii kordhaya magaalada Muqdisho waqtiga muddada xilayntiisana xilli gabagabaysi mareysa waxana looga dalbanayaa in dalka uu ku qabto doorasho xor iyo xalaal ah janaalkan ayaa ogaaday in labada dibad bax ay ugu dambeeyay ee ka dhacay caasimada ay sare u kicisay tallaabooyinka dawladdu ay qaadayso ee caburinta iyo handadaada lagu hayo dadka maxaa ka dhaqan galay jadwalkii doorasho ee bilaabanaya 26ka bishan December ku jirnaa shalay oo taariikhdu ay ku beegnaaday 26ka December ayaa dawladda Soomaaliya waxay u asteesay inay bilaabo doonto diiwaangelinta musharaxiinta doorashada waa musharaxiinta xilibanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka sida ku cad jadwalkii ka soo baxay gudiga lagu muransan yahay doorashooyinka gudigan ayaa 26ka bishan soo saaray jadwal doorasho ee soo socota 2022 gaaraan kan aqalka sare ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaanu jadwalkaasi ku xusnaa in 26ka bisha ilaa 29ka bisha December la diiwaangelintoona xubnaha u tartamaya aqalka sare xubno ka tirsan gudiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay u direen warqad diiwaangelin ah habraac ah doorashada iyo hanaanka lacagaha lagu bixinayo sidaas darteed ilaa hadda ma muuqato cid isdiiwaangelisay caasimadaha dowlad goboleedyada sawli ma dhicin diiwaangelin ama wax weeg doorasho xubnaha guddiga soo saaray jadwalka ayaa shalay dhaqan geli waaye matalada ku meel gaarka ee dowlad goboleedyada gaar ahaan waxa la sheegay inay ka dhaqan geli waayeen maamulada Puntland iyo Jubaland kuwaas oo diidma cad kala horyimid qorshaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay gudoomiyasha labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo wufdiga hoggaaminaya ayaa shalay gaaray Garwe xarunta gobolka Nugaal sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa halkaasi gaaray magaaladaas ayaana la filayaa inay ka dhacaan shirar looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka waana tan la leeyahay keentay in ay qabsoomi weydo waxyaabaha lagu ballamay madaxweyne Farmaajo waxa la leeyahay qudhiisu go'aan cusub ayuu ka qaatay doorashada Soomaaliya ee dhici doonta bisha February wixii ka dambeeyay ila wareedda lagu kalsoonaan karaya janaalkana u sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo amar ku bixiyay in la qabto doorasho dalka laga bilaabo in la bilaabo doorashada xilibanada aqalka sare xilli aan wali xal laga gaaray tabashooyinka ay qabaan
maamulada iyo waliba mucaaradka doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay bilaabo doonto magaalada dhaba ay ka bilaabo doonto kadib toddobaad kale lagu cadaadiyay madaxda maamulada galmudug hirshabeelle koonfur galbeedba inay u in magaalooyinka dhuuso mareeb joohar iyo baydhabab lagu qabto doorashada aqalka sare iyadoo muuqanaysa in laga talabaxay magaalada labaad ee doorashooyinka loo qorsheeyey xogtan ahnayaa sheegaysa in go-aanka labada maamul ee ka hor qaatay in guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu murisay kuwaasoo soo saaray jadwal doorasho oo amraya in la qabto doorashada aqalka sare madaxweynaha soomaaliya ayaa leeyahay guddiga doorashooyinka lagu marisay ayuu amar ku bixiyey inay qabtaan doorashada aqalka sare jadwalka doorashada ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30 bishan ilaa iyo 6 Janaayo waxaana xogtan helay ay sheegayaa in maamulada koonfur galbeed ay bilaabi doonaan doorashada usbuucan sidoo kale wuxuu jadwalka dhigayaa in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lasoo gabagabeeyo 9-ka ilaa 18-ka February jadwalka kuma qorna xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha madaxweynaha koonfur galbeed cabdicaziis lafta garno ah nin u dabacsan dhanka villa soomaaliya ayaa lagu waramayaa inuu qaban karo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka halka madaxweyne qoqori cali guudlaab weli shaki la gelinayo dalabka madaxweynaha inay aqbali doonaan rajada ugu dambeysa ee dowladda ah inay qabato doorashada iyadoo khilaaf uu ku jiraa arrintan ayaa mid aad u haysaysa marka loo eego waxaas indhaha lagu hayaa waxa kasoo bixi doona shirka garowe qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ee dadka la xogogaal ah ayaa arrintan ku micneynaya in dowladda garaa madaxweyne farmaajo ku fikirayo in shirka garowe ka hor uu bilaabo arrimaha doorashooyinka ugu dambeyn saaxiibada goobka dad kalumaysata ayaa lagu leeyahay xeebaha soomaaliya kuwaasoo la baadi goobayo kadib markii la sheegay baddu in aad u kacday deetana la waayay kalumaysata aad u badan dabeelo xoogan oo ka kacay xeebaha gobolka jubbada hoose ayaa saameyn xoogan ku yeeshay kalumaysato iyo doomo ganacsi oo shixnada ganacsi u siday jasiira kuwaasoo la sheegay dhibaato ay ku qabsatay gudaha badda arrintan ayaa keentay koror ku yimaada sicirka kalluunka suuqyada magaalada caasimadda Kismaayo ee ku meelgaarka Jubbaland maadaama doomo badan oo kalluumaysi ah lagu leeyahay xeebaha Kismaayo qaar ka mid ah ganacsatada kalluunka magaalada Kismaayo waxay sheegeen in kalluunka uu hoos u dhacay markii la la'yahay doomo badan ee kalluumaysta ilaa hadda waxaa la sheegay in 19 qof oo kalluumaysta lagu baadiyay laga baadigoobay xeebta magaalada Kismaayo inta badan saaxiibaha gobolada dalka ayaa waxaa ka kaca dabeylo xoogan taas oo sare u keeni karta qiimaha kalluunka sidoo kale xaaladda dadka kalluumaysatada ayaa ina wajihi kara halis kale aad u weyn hagaag daawadayaal warbixinadan ayaa ugu dambeeyay wararkeenii maantana waa nagaytaas